السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسور دواد ورك تلفزيون كعالمي جا إس بي سي ويدين كيمان يا حرونتي سكوبا دي مجال دا بوساسو وركنا واحد لا سعودي يا نجو عبد غني حسن دكتورة قد بدا وركا ودور كرهن لون دين هينانا وحاكم دا رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية وحركة كتيرة وضد كثرة واسكحرة الدقموين كعبد عسيس هي كاران مقالة مقدشة عاصمة الصومالية. مدحوينها مامل كتشوب بلان وشيغي إن الشباب لوغات كانكر وكعمو وذجرة. qotiga Soomaaliyeed ee ku sugan xariyaha dhadhaab oo dhaliilay qodobadii ka soo baxay shirki oo lul goboleedka igaad ardada jaamacadda culuumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso oo deeq raajina gudiga abaaraha ku wareejiyay diyaaradda Air Shabelle oo lagu dhaafuray magaalada Boosaaso iyo duulimaadii ay bilaabayso gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha Puntland oo soo bandhigay lacagii soo gaaray bishii ugu dambeeyay daawadayaal wararka dibadda ee warka telefishanka caalamiga SBC na waxa kamid ah qaramada midoobay oo kashiftay halka ay dhaqaalaha ka soo galaan kooxaha mucaaradka ee dalkaasi Yemen daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona qodobadaasi iyo qodobo kale oo caalamka iyo gudaha ku saabsan goor dhow ayaa daawan doonta waan daawadayaal haatanna ku soo dhawaada warkii oo fiidsan رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن علي خير يا وحى وفري وضد كذره واسكحرته حافظها عبد عسيس يا كاران مقالة مقدشة عاصمة الصومالية وكان عبد الرزاق عبد القادر ونقص ورمى مقالة مقدشة عاصمة الصومالية رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن علي خير يا حرق كتري وضد الدكتور كذره اكس بندر غاسم وأسكو حدا دقموين كعبد عسيس يا كاران ومالمه ودن بيسي دبولدس حقن وكسعودي لسمها وضدن ايا وحا كغيب قاتي مامولك قبلك بنادر دادك ديغانك ايا قناع ستادة قبلك بنادر وحان حركة جارك وضدن كسو قيب قلي حبنا كترسن لبضا قولي بارلمانك دولادة فدرالك الصوماليا قدوميه روكتا قناع سيغا اقون يهنو مامولك ديغمدا كاران ورادة هوينك ايا كوالان يرادة قبلك بنادر وقهورينتي قدوميه قبلك بنادر يوسف حسين جمعالي ايا مناسبة حركة جارك وحا وقم هد اليي دمان با قيبه كالدونها ايا كغيب قاتي لسمها وضدا أنا نورنتي أي ديار أنا نهاي إن هر الله سعده وحواي إنما نمر جميل دونته كل سنة بعدان قبنا وحنا مسنا حلكنا مرتيا أنا ديا أنا مسنا هاي إذا نقول واليا والبار كما قبنا ما أنت وحنا مسنا هاي وحك الصور دعه إن وحنا نحلا أنا مسنا هاي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن علي خير أوصي رسمي وضدن حدق وقتشري أيها بقاذيي رسمها وضدن يساقون أرنتان كتل مامي هرمر أسوه يدي مامولك يوليبا شعبك قبل كني بنادر ديموين أي كفر لذا إنا نسوق أرني وقت أهنا نعدنا وكسو إن شعبك الصومالية دي مسؤولين تيسو أي قرطان عدة كلية وضل كان ديبو بلسي كرتا كلية إليهين دفك الصومالية إن شعبك الصوماليين أي قرطان إن علي جرين عد أمقا إن هوينكا للي يرادا رمضا ملاحظة سياسيين تا إن كل قد سيمالين لتشدان قناع ستدودا لرسل جدتك ووحرنت الود رسضو
dhismaha wadooyinka ayaa maalmihii u dambeeyay oo ku hawlanaa maamulka gobolka Banaadir waxana hadda socda wada kale oo halboolo oo ah socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo ah wadada isku xirta suuqa degmada Xamarweyne iyo qaybaha kale ee gobolka Banaadir Cabdirsaq Cabdulqadir Maxamed SBC Muqdisho madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab looga adkaan karo iskaashi wada jir ah محمد عمر سهل قعمة ديرا يا وربحين تور كان يكس ما يرنوغا صوت ديري يضو حيل ديروقا تاي دقالكا لغوريتشرا للشباب يا مدح وينها جبلان مدن أحمد محمد إسلام وحوش يا إن على الشباب هدي لوغا سوكيز تهل ميل لغا أتكان كرو وهدي أيس كاشدان شعبك يا دولدة صوماليا وها أوش يا إن أي مهم تهي إن دقالكا نو عانيو كريتا سيد دبقا لوغوشو مرو الله اللي ورباهين تا أمن حمد المركي لغا اللي إن بدل دادك يا قيبكا الوحاس لي شباب مانتا يا أمن حمد الله قاشينا مانو بحمر يا وحكاد عيان مقدش عدان كان عصتا يا سياسيين تا يا أمن يعدوا اللي بقينا شغال كل شنو اللي شغالين اللي بكون تعليق مانو بمونا صعدين خاصة كان عصتا عدان ترى هذا من دي الله والله في النقطة عبسية حاجة سنة لوجلي حاجة سنة لوجلي لفاي كانوا عبسوا سنو يلا يا دين نقطة وعدباتو تذكر الحساب تمام بالله بهي إن أوليس كان ينسيس هالراضو أو واحد ليس كقاضي كراهي تاعي ونو نو راه بلو دن تاع المصالح هذا هو فيرسو وما نو انت هاسو قفو دي بانو سيولو لي قرح وحالك قرح انت هاسو يي انت هاسو دي الحالي سوا كل مات ايقا عصلا انا ودن تيسا سيلا عشرا يوارن ايان درا عانا الله سوا ندو اسكو موقف حق عادتو دولي اي كوچر تيه وحسارا يلا اسكا قاضي كتاه حيسكا قاضي يلا الروين اسكا قاضي إذا كما قادك تقول لنا اسمي تشوغ يا بريلو ويتاقيا أصغى أوسي وطا مدحوينها كبالان هذا الكيسا وحا أوشا غي إنا يمهيم تاي إن ليس ويديو بل على الشباب إنا يدن ويهين ومدى الصومارياد إيا إنكري ما داما مددر دقال وكسعو دا قدها دلكا حدا يدن ويهين دا عيس ويدين وشاو قدن ويهين حدا يدن ويهين الله عركي وحيهين إن لسكا قادوه كارهان قرع ستضيه هذا أمني جاي مسؤولين تي كل يوم على لوس هو ده شيء هذا قال كأنا مدهون هذا قال على قال هذا قال له هذا قال قال له جيد أو لسه والله الله تعالى حاسس ليه واحد ما كان جبته بكره أهي ولي هول من دي جودي هاي ما دم جيسين وحكومي شتى قيمة هي حكومي شتى أنا واحد شغال إنه يروح كشيء إنه كون هذا حشر الله كلا صلاين محمد سهل عمر محمد قام مدير raadiya haye tv-ga sbc kismaayo waxa magaalada boosaaso si weyn loogu soo dhaweeyay xilibaan maxamuud mashruuco ka tirsan aqalka sare ee soomaaliya waa kan markale abdulqani booso warbixinta warkani noo diyaariyay senator maxamuud mashruuco ka tirsan xilibaanada aqalka sare ee soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay boosaaso maamulka gobolka bari kan degmada boosaaso iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee boosaaso ku soo dhaweeyay senator maxamuud mashruuco ka tirsan xilibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya duqa degmada boosaaso yasiin mire maxamuud ayaa ugu horeeyay goobta ka hadlay waxana uu ku soo dhaweeyay magaalada boosaaso senator maxamuud mashruuco ka tirsan xilibaanada aqalka sare ee Soomaaliya بعد الصلاة وحن ما نتعلق نقصه دوينا نا سناتر محمود مشروع أو كم إذا سناتر هذا الصوماليات لقود دورة السنة ذا كان لابد أكون إيو لحية طبعا كا مجال هذا جروة حرونتا دولة بنتلان أو دورتين حلي من بنتلان وحنا كم إذا هاي أفرت سناتر كسب على قبل كباري وحن قياسه وقبل كا وهو سناتر بدن هاتن صوماليا فرحت بأن نوتها مانتنا كسود وين مقالة بوساسو وحن لنا مدن كسود ومقالة بوساسو سناتر محمود مشروع ايا وحا امهد عليي مامولك قبل كباري يكن دقمد بوساسو ايا سيدو كلي مسؤولين تي كلا دوناء كسود ويقرون كالديارة ده هاي مقالة بوساسو وحنا وكور ما وجيد كسعداء الكيسو وكوي مد بوساسو وحان مهد بلارن وجيدين ايا رنتي مدحدة ووزيرك ووهرية يقدوميها قبل كيادوغ الدقمدة إيا سراكيشة إذن يو مسؤولين تكالة يو شعب كالكا نشوغة ورنتي أن ومهد علنا يسودوين تاي إسميين رنتي دلقوان كمغنا وحانا رنتي كمغنا وحيا هيد دورشة دي دلقا كدعيسي وان مدو حلقا جرني مقدشو عاصمة دا
oo aan aaminsanahay runtii sanadkan inay ahayd wax weyn oo dalkii isbeddel weyn siyaasadeed iyo biseel siyaasadeed ay muujiyeen xildhibaanadii labada golaha ee aqalka sare iyo golaha shacabka lagu soo doortay dawlad cusub ee dawladdu cusbaydna ay dhistay ee u soo doortay madaxweynina prime minister dhawaan aan rajaynayna in dawladdi la baas gareeyo ee waxyaalaha khilaafka yar yarna waa laga gudbayaa oo dadku haday wada shaqeynayaan wax waa la isweydiinayaa iyo waa la socotaan Soomaaliya xulaad iyo abaar ba runtii sanadahan dambe haysay labaduba gaar ahaan deegaanka anaga hadda aan joogno xulaad waxa ka jirtay abaar ba ka jirtay abaarahaas in aan shacabka la qayb qaadano aan ogaano gurmadka exactly inta uu marayo Senator Maxamuud Mashruuc waxa uu sidoo kale hambalyo u diray ciidamada dhawaan dib u qabsaday degmada Qandala ee gobolka Bari iyo sidoo kale ciidamada badda Puntland oo dhawaan iyaguna ku guuleystay inay dib u soo furtaan markab ay qabsadeen burcadbadeed Soomaaliya kaas oo laga leeyahay dalka Sri Lanka ee fursadan waxaan uga faa'iideysanayaa oo aan runtii hambalyo iyo bogaadin u diraya ciidanka qalabka sida Puntland oo anigu markaan dalka ka tagay degmada ka tirsan ay haysteen nimanka argagixisada ah oo ay ku guuleysteen inay ka saaraan taasna runtii waa fursad qaali ah oo aan rabo inaan uga faa'iideysto inaan u hambalyeeyo ee runtii taana amaantii waxa iska leh ciidanka iyo madaxweynaha oo ahde commander of chief ka saga dalka ka ah waxa xusiyay arintii dhaweeyd dhacday guushii PNPF ama Puntland Maritime Police Force ay gaareen oo ay la dagaalameen keyskii burcadka ahayd oo muddana runtii 4 sano aan dalka ka dhicin asbaabteedana ahayd ciidanka dhisitaankiisa oo dawladdu ay yeelatay oo runtii aniguna sharaf ay ii tahay aan qayb ahaa ragii talooyin ku lahaa in ciidanka la sameeyo Puntland hormar bay ka gaadhay waa muddo iyadoo aysan dhicin bay dhacday haddana way soo afjareen si nabad ah oo runtii oo pressure ah oo ciidanku ay sameeyeen ay ku guuleysteen Senator Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Boosaaso waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso ku dhaqan Cabdiqani Boos SBC Boosaaso Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa waxa ay booqdeen qaybo ka mid ah xariyaha barakacayaasha ee dadku ay abaaruhu saameeyeen Haajir Cabdiqaadir ayaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya nooga soo diray Xogayaha naafada ee daryeelka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo qaar kamid ah kormeerayaasha ururka haweenka qaranka ayaa booqday qaar kamid ah xiriyaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha oo ku yaalla magaalada Muqdisho xaaladda qoysaskaasi ayaa aad u liidata waxaana ka muuqanay duruf aad u xoogan kuwaas oo u baahan in laga taakuleeyo cunno biyo iyo daawo iyadoo xusid mudanta in qaar kamid ah caruurtaasi ay la ildiran yihiin xanuunka shuban biyoodka ha marka intu wari dadka soo barakacay badiida orinyoolay sanar bar imagine imaga en babur ful balu way yaal kun lay langwin ay leesanu besi kadi bisma soo baxay ha adma soo raacdo ilma babur babur aa soo raay babur ku besi lu way un iska toogani langwin ay ne Aamin Xasan Cabdi oo ah xogeyaha naafada iyo daryeelka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo qaar kamid ah kormeerayaasha ururka haweenka qaranka oo goobta tagay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gurmad la soo gaaraan qoysaskaasi Soomaaliyeed oo u diyaar garoobay inay dadkooda wax u qabtaan oo noogu sheegay oo walaalaheen ah oo noogu sheegay dad baabacsan inay ku sugan yihiin meeshan oo ah meesha jaamacadda ay ka soo horjeedo Burundiga waxaan ugu nimid dad baabacsan oo rafaadsan oo ay hadda gacan qabteen gabdha Soomaaliyeed oo isku dayay inay magaalada u galaan u soo toogsadaan waxay deen u soo qaadi karaan u soo qaadaan oo dabka u shiday oo u nooleey subaxiina u kariyo mishaali waxay helaan tirsan ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed waxaan nahay gudiga kormeerka oo loo soo diray qiimeynta oo loo soo diray dadka barakacayaasha oo dhibaateysan meelaha ay ku nool yihiin sida dadkan oo kale waad arkaysaan dadkan dhibaatada haysa inay qorrax dhooban yihiin ay hooyooyin iyo caruur yihiin hooy iyo dhartoona ayna haysan waad dareemi kartaan arintu haweenka qaranka gudiga gargaarka hay'adaha samafalka dadka wax bixiyo dhan dadkan waxaan qaas ugu sheegaynaa xildhibaanadooda nin walba xildhibaan walba wuxuu ka soo jeedaa meel xildhibaanada ka soo jeeda dadkan meeshay ka yimaadeen xaqdarada cunaysaan iska daayo dadkiina oo gurmada Haajir Cabdiqaadir Nuur warbaahinta SBC magaalada Muqdisho
وحا مانتا صلاة ربضان أهلاغتو كدهي قده دقمده أفقوية قبل كشبه الله هوسي غار أهان مصلاح ديگها صلاة وحا سوق من قابيي علماء الدين كدقمده أفقوية قبل كشبه الله هوسي وحا نكا سوقيب غلاي قيبها كالدوان بلشدا سيدا أرديدا غنا عصدتدا يوم معلمين تدوكسيدا قرآن كريم يكوبا إسكولة صلاة ربضان كأه أيا أهيد ميد ألا لوغو برينيي إنو أمديس سيو رحمة ديسا حلي غلتو كدهي صلاة كديب وحا قدبت كجيريي إمامكي صلاة وحونا أغو باقي بلشدا إنا إسعافيان عبادك وبلادك وبهائمك وإن رحمتك وحي بلدك الميت فإن بالعباد والبلاد من الأوال والشدة والبلاد والضيط والضن ما لا نشكوه إلا إليه فارتا بدم وعلو هنا مدروك يا وهنا إتذكى لك إنا إسعافيان وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل في المنطقة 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 في marka waxaa loo baahan yahay inay wadadii rasuulka inay raacaan waxyaalaha rasuulka sameen jiray asaadii sameen jiray inay raacaan taas ay haboon tahay anagana markay waxaan qaadnay in waraadkaas aan raadino in aan raacno ilaan sunnada ay ka mid tahay toob lacana dadii ummadii baabacday ummadii waxay sameeyeen gunad farban ay sameeyeen dadkii walaalihiina wax soo aruuriyaan inay maxay ahay tahay u kaan ilaahay in loo dhawaado ilaahay waxay dhibaatooyinka iman fufiru ilallah ilaahay gis in loo arraayeed أنا إيمان تبناك إيمان تنك إيمان وحو إيماني إن إلهي حقيس عن عرر صلاة إيمان تلقيتو كذي دقمة أف قوية أي كسو آذي ساحلي إنت بدن قبل الدلك أي كجران أبارو سامي سيدتك إي دونية بشير عبدالقادر تي في غيرادية إس بي سي قبل كشبه الله سيد دقمة أف قوية gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxa uu soo bandhigay lacagii ugu dambeeyay ee soo gaaray bishii ugu dambeysay Cabdiqani Boos ayaa warbixinta warkani noo diyaariyay gudoomiyaha gudida gurmadka ee Puntland Sheikh Fuad Haaji Noor oo maanta shir jiraad ku qabtay Boosaaso waxa uu ka warramay deeqihii bishii ugu dambeeyay ka soo gaaray dalka gudhiisa iyo dibadiisa waxana uu sidoo kale halkaas ka akhriyay magacyada dadka deeqaha soo gaarsiiyay kadib shir jiraad oo maanta ku qabtay Masjidul Rawda ee magaalada Boosaaso gudoomiyaha gudida gurmadka ee Puntland oo sharaxay meelaha kala duwan ee dadka deeqo ka soo gaareen waxa hadaladiisi kamid aha xidanka kun marka 4tan kun shirki jaraa'id horan ku sheegnay 20tan kun dib bay ka soo direen marka saaso 6tan kun ku noqonaysa hada 20tan kun ba hada halkan ku jirta xisaab ahaan laakiin 6tan kun bay isku darno soo direen en Helsinki Islamic Center oo ah wadanka Finland waxay noo soo direen 7,465.28 jaaliyada Puntland ee Australia ee gudoomiyaha uu yahay Saciid Shiinle $7,000 ayay noo soo direen Cabdikariin Maxamed Xasan oo jooga Zambia wuxuu noo soo diray $4,000 ee waliba magaalada Indola muassasada gabdhaha Al-Kawthar ee Boosaaso $3,400 masjidka Al-Rawda ee ku yaala Milton Keynes UK Ingiriiska Cabdinuur Geelo Umar baa lacagta soo diray $2,450 weeye muassasada Al-Bayan ee Johannesburg oo Sheikh Adar oo aynu shirki jaraa'id hore ku sheegnay 3 kun inay noo soo direen haddana $2,000 bay soo direen waa Konfur Afrika Halima Ahmed Xirsi $2,000 iyo Australia ka soo dirtay Sheikh Maxamed Xoosh $2,000 ayuu soo diray jaaliyada Soomaalida Gizan ee Germany $1,850 een haweenka Cumaan $1,500 Maxamed Macallin Maxamuud oo Cairo jooga ama Qaahira waxay soo direen iyaguna een $1,500 een masjidka Soomaalida ee Brisbane $1,361 waa Australia Mahad Umar oo isaguna Brisbane laftigiisa jooga ayaa Soomaalida halka ka soo ururiyay isla lacagta in la eeg oo $1,361 iyaduna Australia xaafada Gusore ee Boosaaso $1,150 kulliyadda shariicada jaamacadda bariga Afrika $900 Sahra Muuse Geele iyo asxaabteeda oo isla degan $801 waa Norway een Muhubo Xasan Shire $500 waa Mareykanka Ruqiye Maxamuud Xirsi Boqor waa $500 waa Mareykanka ee Dr. Farax Cali Shire
ووزيرك هراء مالية بنتلان جروة شنبقل أو دولار محسن ودي بيشق داهر أو عبدي مقالة بوساسات أحد شنبقل أو دولار إسكول كسيد محمد عبد الله حسن أفر بقولي أفرتني شن دولار وبوساسة إسقنا نوال أبوكر فارح أو ترنتجوك تأفر بقول أو دولار كندوية إن عبد الله أحمد عول كوكاي وصدح بقول أو دولار مشو جوك أنا مقرنيه مريم محمود حسن دبي جوك تصدح بقول أو دولار نودن كاستجا إماراتك مريم أحمد جوليد يعرضي وضع السعودة يدون الله بقول استيتر إيشان دولار بكندا كصادرين عاش أحمد محمود يدون وحيد جوك دبي لباب بقول إيوه وحيد صادر تي لحظة يتضرب دولار يو إي بي جوك عمر عيسى علي إدمنتون لباب بقول كونتر يصدح دولار بهالك كصادري وكندا أي إدمنتون كتر سنتهاي محمد أحمد حسين لباب بقول دولار أي صادري مشو جوك ما قرنا يو عبد الرساق أحمد شيخ دون لباب بقول دولار أي أمريكان كصادري فادمو ياسين لباب بقول دولار أي هولن كصادرتي سليمان محمد لباب بقول دولار أي صادري فادمة عبد الداهر دلمر لباب بقول دولار لباب دو ماشي جوجان مقرن أيه عبد الرحمن حسن آذن أو جوجا غوتنبرغ ودن كسويدن لباب بقول دولار أي صادري نور حاشي بري أو دبي جوجت لباب بقول دولار أي صادرتي ودن كستجع إمارات كعربتا حاو محمد وأنا قرنا إيميل جوجت بقول إستديتون دولار بيصادرتي مريم عيسى محمود بقول يكونتريشن دولار بأمريكان كصادرتي عبد القادر محمد داهر كولومبس أوهايو جوجا أو مريكان كبقول يكونتر دولار بصادري مصطفى ياسين حاجي بقول يكونتر دولار أيو أصلا مريكان كصادري إن آسيو إسماعيل حاجي بقول دولار أي مريكان كصادرتي كين محمود يوسف مقالة من يابلس بقول دولار أي مريكان كصادرتي عبد السلام حسن عثمان بقول دولار أيو صادري جامع فارح عثمان بقول دولار أيو صادري يوسف إسماعيل أو جيكاغا جوجا بقول دولار أيو مريكان كسنة كصادري إن عثمان محمود بوتان بقول دولار بصادري مشو جوجا ما قرنيو حامد جيلان الشريف جيكاغو نورث سايد بقول دولار أي صادري وأمريكانكا شكري حسن جبريل ومنيابلس كوكتا وأمريكانكا بقول دولار بصادرتي فادمة أحمد محمد بقول دولار أي كندا كصادرتي شمس سعيد نور بقول دولار بي كندا كصادرتي يدنا محمد عبد الله أحمد قدكا بقول دولار أي إنجليز كصادري نور محمد ديري بقول دولار أي إنجليز كصادرتي حبيبة كارشة أو لندن جوكتا سديت لبا دولار ويدنا وإنجليز كسديت لبا دولار بصادرتي سعديو محمود حسن وحوينا نهين لكن هذا وحرجين إن من إله برينا سبحانه وتعالى وحنا باهي تركرا ورب سبحانه وتعالى روب كيس أبارتك جت بنتلا نيا حل جن لقط الماميتي يقدر نيد وحنا سدوا كلا سعدا جور مدك الدوان الله في دنيا دتك أبارتو سامي سي عبد غني بوس SBC بوساسو diyaaradda air shabeel ayaa waxa lagu dhaafuray magaalada boosaaso iyadoo bilaabayso duulimaad ay ku iman doonto magaalada boosaaso hamsa abdirashid jaamac ayaa warbixinta warkani noo diyaariyay diyaaradan oo lagu magacaabo air shabeel oo ay maal galiyeen ganacsata Soomaaliyeed ayaa duulimaad ka bilaabi doonta gudaha Soomaaliya ee dalalka dariska la waxayna ka soo degtay garoonka diyaaradaha boosaaso diyaaradan oo neecoodi yahay jad qaadi kartana ku dhawaad 160 qof oo rikaaba ayaa ka soo duushay magaalada Salle ee dalka Oman waxana boosaaso ku soo dhaweeyay degmada boosaaso maareeyaha garoonka diyaaradaha boosaaso madaxda air shabeel ee Puntland iyo masuuliyiin kale intay diyaaradda ku sugnayd boosaaso waxa gudaha kormeer ku sameeyay duqa degmada boosaaso iyo masuuliyiinta diyaaradda air shabeelle waxayna shaqaalaha diyaaradda ugu warbixiyeen marxaladda boosaaso maxamuud ciise oo kamid ah masuuliyiinta diyaaradda air shabeelle waxa uu ka warbixinayaa qaabka ay diyaaradan u shaqeyn doonto diyaaradda tan waxa aasaasay ganacsato Soomaaliyeed saldhigeeduna waa boosaaso magaalada boosaaso ee Puntland waxa weeye diyaaradda tani waxay qaadi doontaa hadii Alla idmo ay qaadi kartaa 150 iyo 8 qof in waa diyaarad hakab waxay u isku qaadi kartaa xamuulka waa diyaarad in ka iimaaneysa insha Allah u fudayn doonta dadka safarada ah ee Soomaaliya ka iimaanay u fudayn doonta dibadaha waxay hadda bilaabaysaa oo safarkeedu ugu horeeyay ka timid magaalada Salalah wadanka Oman waxayna timid boosaaso waxay ka shaqeyn doontaa safarkeeda ugu horeeya isku xiri doona meesha leedahay Oman iyo Soomaaliya inta kadib waxay tagi doontaa Dubai insha Allah Soomaaliya waan fumar doona magaalooyinka weyn ee Soomaaliya boosaaso Muqdisho Hargeysa
maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso Bashiir Muuse Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan diyaaradan lana shaqeyn doonaan Air Shabeelle oo ah diyaarad laga leeyahay geeyiga Puntland oo ah diyaarad u ah Puntland iska dhulahan u soo degi doonta oo Puntland laga leeyahay oo Puntland leedahay oo Puntland isticmaali doonto saacaday doonto maalintay doonto iyo daqiiqaday doonto u adeegi doonta xaalad kasta oo ku timaada oo xaalad daariya iyo xaalada oo caadi ah mar walba xaalad kasto jirta diyaaradaas waxay heegan u ahaanaysa een geeyiga Puntland in ay cooperation kareyso een waxayna bilowday maanta falaydeedu ugu horeysay waxayna noo dhaafi doontaa iyadoo ka tim kasoo gushay airport-ka Salala een magaalada airport-ka Boosaasana ku soo degtay waxay noo dhaafi doontaa Muqdisho oo magaalada madaxda inay airport aadan xadde duqa degmada Boosaaso injineer Yasiin Mire Maxamuud waxa uu mahadceliyay ganacsatada maal gashatay diyaaradan waxana uu sheegay in shacabka Boosaaso ay heleen duulimaad joogta ah maanta inay kasoo degtay magaalada Boosaaso ee duulimaadkeeda toos u bilaabayso shirkadda Air Shabeelle oo runtii ah shirkad laga maalgeliyo gudaha Puntland budbigna u ah shirkadaha ka hawlgala magaalada Boosaaso oo shirkadaha duulimaadka waa u hambalyeynaya ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada reer Puntland oo maalgelisay shirkadda Air Shabeelle aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay ha ka daalinina waa gaari doontaan in guusha mirheeda insha Allah taala diyaaradda Air Shabeelle ayaa rikaab ka qaadatay Boosaaso waxayna isla markii u duushay dhanka magaalada Muqdisho iyadoo ka degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho caasimadda dalka Xamse Cabdirashiid SPC Boosaaso iyadoo dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya shirkii urur goboleedka IGAD qodobana laga soo saaray ayaa hadaba qodobadaasi waxaa dhaliilay qaxootiga ku sugan xariyaha Dhadhaab warbixinta warkani waxaa xariyaha Dhadhaab nooga soo dirtay wariyahayaga Faadumo Bashiir Mire kadib safarkii madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku yimid dalka Kenya isla markaana shirar kala duwan uu la galay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagaga hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya hadaba dadka qaxootiga ee ku sugan xariyaha Dhadhaab ayaa ahaa ayagu kuwa u dhagtaagaya qodobada ka soo bixi doona shirkaasi ayagoo rajooyin fiican ka sugayay balse madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku adkaystay go'aankiisa ahaa in qaxootiga dib loogu celinayo dalkooda hooyo ee Soomaaliya tawmar aan dadka qaxootiga ee ku sugan xariyaha wax ka weydiiyay dareenkooda ku aadan shirkaasi ayaa sheegeen in shirka waxa natiijo ah oo farxad galiya kaga soo bixin bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa محمد عبد القادر على القانون والقحطية حيرير داف رأنت الشركة شلي وحن فيلين وحيالة بدن إنك صباحاً كاسو قحطية ندبع لين تيسة والله جه الله وحيالي عن كفيلة إنك ما يصباحن وحيالة بدن وعن قحطية عن دم وجرنا كصباحي سيدا إن معناها وحن كفيلة إنك كارلان من قحطية ندبع لين تيسة العيال الله قدره وحيالة بدن والله فضية وحتان قحطية بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا قحطية داب حجر ديرة waxaan halkan ugu mahadcelinayaa madaxweynaheena oo imaaday magaalada Nairobi oo ka hadlaya danta qaxootiga sidaa darteed anaga hadana Soomaalida ku nool qaxootiyada Dhadhaab waxaan jecelahay inaan ku laabano waddankeena anagoo nabad qabno qodobada ka soo baxay aad ayaan ugu faraxsanahay madaxweynaheena Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuuna mahadsan yahay sida uu uga hadlay qaxootiga iyo dadkiisa ku dhibaataysan dalka Kenya waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waddankooda ha u laabtaan oo dib u dhis ha ku sameeyaan waxaan leeyahay meel walba ay joogaan nabadgelyo Ilaahay ha siiyo salaam magacaygu waxa waa engineer Gross waxaan ka hadlayaa barnaamijka shalay lagu soo gabagabeeyay Nairobi oo arrimaha IGAD aniga raayigeyga markaan ka hadlo waxaan aaminsanahay wax oo barnaamijka oo ay hadda oo anaga nuqusay ay ka hadleen maba jirtaba arintii hore xasan sheekay waxay dhahayna waa dabanka madaxweynaha Soomaaliya waxay dhahayna waa dabanka ayna arintii umbayna ka hadleen wax kale oo anaga danteena ee waxa qaxootiga Soomaaliya dib u dejin loo sameynayo wax barnaamij loo diyaariyay midna kama hadlin marka arintaas aad aan ugu xumahay waxaan dhahaynaa madaxweynaha arintaas meena asiibisay ayna ma sameyn marka bal waa arki doonaa nasiibku meesha ku biyo shabad naxaygu waa Khalif Muuse Samatar waa sanyare in haaw ay bari ku sin ka boqo waxa ay kulay waan ayaar kariyay dirma ku dhigaya arintan haddii weydiisay hore baa waxaan
كوا الدولة دودي جدا أنمت كلا طوران دل كي عيل هاي كوا كلا دلالة هي الدين تي عدد ولف كديتسي ده كان كي هاي كوا حالف كود ده كي دل عيا قبيلة سكود ده طار كوا وقت تدرش شيء كأني كيس دبلي هاد اللي شيء أنتم سجية تعدى يستجي أفر تضمنكم وعلى عقل ما وبريده أفر كلاك حوتك أن طول من أي سمر كود يقسم دل كيني ألو صد شو ده قال كوا فيه الله عيرت البضيع طرحمة داس اللي وريك أديك دبلي يو إن يا كيرت البضيع أديك اللي ما ندير لحن سوت قاشدي هتعولي أديك اسمعي ديف تقاشدي. سيكستبها آهاتي وحا عاسما دادالك كينيا اي نيروبي لغو قبتاي شرار بادنو لغاقهاد لي ياريماي قحوتيغا دولاد كينيا ياغو آنكي اذا مرنواكا ديبعينين ان اي دادك سوماليا دالكو ديبوغو لابتان فادون بشير ميري ورباين تعالمي غا SBC حريا قحوتيغا رداب ardayda jaamacadda culuumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay dadka abaaruhu ay sameeyeen ugu deeqeen deeq raashin ah warbixinta warkani waxa noo diyaariyay Yuusuf Maxamuud Yuusuf iyadoo jaamacadda culuumta caafimaadka magaalada Boosaaso ay horay u balan qaaday inay ka qayb qaadan doonto u gurmeyshada walaalahooda dhibaateysan ee abaaruhu ay la degeen ayaa maanta maamulkay waliba ardayda jaamacadda culuumta caafimaadka ee OFM balantaasi iyagoo u gurmanaya walaalahooda ee abaaruhu barakicisay sidoo kale ardayda jaamacadda culuumta caafimaadka ayaa dadka reer miyiga u sameyn doona gargaar caafimaad oo degdeg ah iyagoona booqan doona goobaha ay ku sugan yihiin reer guuraaga ka kala yimi gobolada dalka Soomaaliya si gargaar caafimaad oo tabaruc ay u muujiyaan sidoo kale jaamacadda culuumta caafimaadka ayaa deeqo kala duwan ku wareejisay maxamed yuusuf jaamacadiga oo ah gudoomiyaha gudiga gargaarka Puntland ugu horeen waxa goobtaasi ka hadashay Anisa Maxamuud Maxamed oo kamid ah ardayda jaamacadda culuumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso isla markaana mas'uul ka ahayd deeqdani ayaa sheegtay in ardayda jaamacadda culuumta caafimaadka intay ku guda jireen ururinta raashinkaasi ay markasta niyadooda soo galeysay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu ay saameeyeen waxayna dhalinyaradaasi gabdhaha iyo wiilasha ah ee dhigta jaamacadda culuumta caafimaadka wajigooda ka muuqanayay farxad markii deeqdaasi ay wareejinayeen محمد يوسف جامع تيغي اه قدوميه قدقا قرقار كبوتلان ايا امهد عليا ارداد جامع عد علوم تعافيمات كمقالدة بوساسي ولبا مامل كودا وحنو كل يرقليين هل كاسي اي كاسي ودان ديق داني ماانتو اي تاريخو تاي تدبي لاباتن كبيش ازدحاد لاباكن يتدبي طبعا وحان جامع عد دحدة كلاورينا ديق ديق داسو ككالتي متسدح جهو جهادة كواد داد مسلمين او كسوغان ودن كانجريسكا gaar ahaan gabdha oo la yiraahdo Alifiyad and Sister for the Islam of the for the Islam the UK oo $1 oo lacag soo diray soona wakiishay maamulka jaamacadda professor Cabdisaaq Xuseen Xasan iyo sidoo kale ardayda Soomaaliyeed ama reer Puntland ee wax ka barata jaamacadda Hyderabad oo $704 igu soo hagaajiyay anigoo ay wakiil ka ahayd Hani Maxamuud Axmed sidoo kale deeqdi ay ardayda jaamacadda culuumta caafimaadka ee Boosaaso ay ugu talagaleen iyaguna inay kaga qayb qaataan dadkooda abaareysan ardaydu waxay go'aan ku gaareen inaysan guryaha seexan inaysan dhar qurux badan qaadan inaysan cabitaan qabo cabin inaysan cunto fara badan oo noocnooc ah cunin iyadoo dadkoodii ay abaar iyo macluul la ildaran yihiin inay waxay ku talagaleen waqtina ay qadaan waqtina ay dadkooda caawiyaan sidoo kale ardayda jaamacadda culuumta caafimaadka Boosaaso waxay soo diyaariyeen arday dhaqaatiir ah oo daawadoodii wadata oo dadka miyiga ugu tagi doona guryahooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin oo xanuunada laga soo sheegay dadku si ay uga daweeyaan iyagoo daawadii oo fireeyna siinaya waa wax qabad isku tashi ah umadeenu iyada inay isku filnaato iyadu deeq bixiyaal inay isku noqoto iyadu inay isku gargaado iyadu inay isku naxariisato deeqdaas oo maanta soo wada gaadhay oo ilaa 200 qoys raashinkoodana ku filan kuna filan daaweyntooda inta laga gaari karo waxaanu gaarsiineynaa hadii Alla idmo maalinka bari hadii Alla la wado la ogolaado gobolka Hayland inta laga gaari karo magaalada madaxda dhahar iyo inta ku hareereysan professor Cabdirsaaq Xuseen Xasan oo ah gudoomiyaha jaamacadda culuumta caafimaadka magaalada Boosaaso ayaa dhamaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakuleynta dadka ay abaaruhu ay saameeyeen waxa uu kala u sheegay inaysan deeqdan noqon doonin deeqdii ugu horeysay ee bixiyaan ardayda iyo waliba maamulka jaamacadda culuumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso waad u jeedaan wax hortiina yaala laakiin waa bilow bilow wey dhamaad maaha bilow bay noo tahay ardayda jaamacadda culuumta caafimaadka waxaan yacni maarta ku baraarujinayaa si ay ugu baraarugeen inay ugu baraarugsanaadaan ummadooda abaarta baahsan ay ku dhacday in loo gurmado waxaa kaloo
aan leeyahay waa inay ku daydaan ardayda jaamacadda culuumta caafimaadka baahweynta waxbarashada ha noqdaan jaamacadaha kale ha noqdaan iskuullada kale dhammaan inay ku daydaan oo tusaale wanaagsan ay ka dhigtaan ardayda jaamacadda culuumta caafimaadka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa in aan yacni meesha bilow aynoo noqotaa oo aan maaragtay hawshan ay noqotaa hawl bilaabatay ee socota ilaa ummaddeenna roobab ay uga daahayaan oo ay ka baxayso xaaladda maanta ay ku sugantaha deeqdan ay wareejiyeen ardayda jaamacadda culumta caafimaadka magaalada boosaaso ayaa noqonaysa inaysan weli dhicin in lagu wareejiyo deeq ka kala timi ardayda jaamacadda culumta caafimaadka iyo maamulkooda iyo weliba muxsiniin dalka ku sugan dibaddiisa waxaana tani ay kaalin weyn ka qaateen u gurmashada dadka ay abaaruhu ay saameeyeen dhammaan maamulka iyo weliba ardayda jaamacadda culumta caafimaadka boosaaso yuusuf maxamuud s b c boosaaso iskuulka salaaxuddiin ayaa waxa uu deeq raashina ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha waa kan mar kale cabdiqani boos oo warbixinta warkan inoo diyaariyey ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee salaaxuddiin ee magaalada boosaaso ayaa deeq raashina ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha ee puntland taasoo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka abaartu saamaysay ee xilligan ku sugan deegaanada puntland deeqdan oo isugu jirta bariis baasto saliid iyo timir iyo weliba dhar ayaa waxaa guddoomiyaha guddida ee gurmadka puntland sheekh fu-aad xaaji nuur uu kula wareegay kadib munaasabad kooban oo ka dhacday iskuulka sare ee salaaxuddiin ee boosaaso cumar maxamed cali oo ku hadlayay afka ardayda ahna guddoomiyaha guddida abaaraha iskuulka salaaxuddiin ayaa waxa ugu horreyn sharaxay deeqdan waxa ay ka kooban tahay waxaan bixinay waxaan soo ururinay raashin dhan 130 kiisho raashina iyadoo ay isugu qaybsan yihiin 3 qaybood ee uu raashinku ka kooban yahay bundado dhar ah 5 kartoon oo saliida timir 6 kartoona iyo baasto 7 kartoon meelahaas qiyaas ah cabdirasaaq cismaan aadan oo ah maamulaha iskuulka salaaxuddiin waxa uu si rasmi ugu wareejiyey guddida abaaraha puntland deeqdan ay iska soo ururiyeen ardayda wax ka dhigata iskuulka salaaxuddiin ee boosaaso waxaan maanta wareejinaynaa anigoo ku hadlayo codka dugsiga maamul ahaan waxaan halkaa ku wareejinaynaa maanta deeq raashina oo aan ku guddoonsiin doono ama ku wareejin doono haddii lahaydba guddiga abaaraha oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha guddiga abaaraha fuad xaaji maxamuud oo halka idinla jooga sidaa aragtaan raashinkan waxaa iska kaashaday maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsiga dhigata dugsiga hoose dhexe salaaxuddiin alayoobi waad aragtaan waa ujeedaan raashinka haddii raashinku uu lacala yar yahayba waxaad ogaataan abaartu waxay saamaysay baadiyaha iyo magaalada beled iyo baadiyaha waa saamaysay ma aha baadiyaha keliya magaalada waxay ku xiran tahay waa baadiyaha weye baadiyaha marka haddii abaari ka dhacdo waxa weeye magaalada la joogi maayo la fadhii maayo sheekh fa-aad xaaji nuur oo ah guddoomiyaha guddida gurmadka ee puntland waxa uu u mahad celiyey maamulka iyo weliba ardayda wax ka dhigata iskuulka salaaxuddiin sida ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka abaartu saamaysay marka waxaa la rabaa inaad tala yeelataan inaad ummaddiinna u kacdaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa iskuulka salaaxuddiin alayuubi mudiirka maxaan ku leeyahay macalimiinta ardayda kuwa dhexe kuwa sare kuwa hoose wiilal iyo gabdho waxaan leeyahay barwaaqo iyo guul eebaha idinku buunbuuni waxa aad keenteen insha allah waxaan idinku bishaaraynayaa wiigan intuusan dhammaan oo jimcada aan la gaarin waxaan magaalada moosaaso ka rari doonaa insha allahu tacaala 2000 oo qoys raashinkood insha allah intaan jimcaha la gaarin waxaasna annagu ma keenin iskoolkan ka qaad xaafaddan ka soo qaad markii raashinku isu dheeli tirmi waayo shirkad heblaayo u tago waxaad tirahdaa war 100 kiishoo sonkora ii gada war 100 kiishoo sonkora ii gada meeshaad ka bixiseen wax ka khayr badan allah idiinku bedelo waalidiintiina allah cadaabka ka xoreeyo tacliinta allah idiin fududeeyo iskuulka salaaxuddiin ayaa dhowr jeer oo horay gurmado kala duwan oo loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen waxa uu kaga qayb qaatay gurmado kala duwan oo uu ka soo ururiyey ardayda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada cabdiqani boos s b c boosaaso daawadayaal warkii telefishinka caalamiga s b c oo idinla socodsiinaya anigoo cabdiqani xasan dhagjara waa naga intaas inta aan warkan war lamida ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh